Assalamu alaykum. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada iyo la socoshada muuqaalada kala duwan ee halkan ku soo bandhigo. Dad badan ayaa waxay xiiseeyaan dhacdooyinka taariikhiga ah, kuwa sirdoonka la xiriira arrimaha caafimaadka iyo qoyska iyo xigmadaha ee aan halkan ku soo gudbiyo. Waan kaaga mahadcelinayaa mar walba daawashada iyo ka aragti dhiibashada muuqaalada kala duwan. Waxaan halkan kugu soo gudbin doonaa warbixin ka hadlaysa siyaasiyiin, madaxweyneyaal iyo shirqooladii ugu waaweynaa ee caalamka ka dhacay. Waxaan ku hormaraynaa kow Alexander Litvinenko. Wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka dalka Raashka ee KGB loo yaqaano, balse si hoose ayuu ugu biiray sirdoonka dowladda Ingiriiska ee loo yaqaano MI6. Sannadkii 2006, sirdoonka dalka Ruushka ee KGB oo ka mid ah sirdoonnada adduunka ugu khatarsan ayaa diyaariyay shirqool lagu qaarijinayo Litvinenko, oo muddo sanad ah sirtii dowladda Ruushka u gacangelinaya sirdoonka Ingiriiska ee MI6. Sirdoonka dowladda Raashka ee magacooda loo soo gaabiyay KGB waxa u suurto gashay inay xiriir la yeeshaan shaqaalihii hoteelkii cuntada uu ka cuni jiray ee uu deganaa ee laba ninka lagu magacaabo Alexander Litvinenko. Saddex isku day oo dil oo fashilmay ayaa la isku dayay in lagu qaarijiyo Mr. Litvinenko kadib markii sirdoonka ay dhinacyo kala duwan ay ka soo mareen. Isku daygii afraad ee ugu dambeeyey ayay u suurto gashay in ay koob shaah ah ay ugu daraan sun, taas oo ahayd mid culus oo shucaac gelinaysa nafsadiisa, waana midda loo yaqaan acute radiation, midda shucaaca ku abuurta jirka bini'aadamka. Isaga oo ku sugan qolkiisii hurdada ee hoteelkii uu deganaa ayaana arrintaas lagu sameeyey. Saddex isbuuc kadibna Mr. Litvinenko waxaa la dhigay xarunta caafimaadka ama dhaqtarka, laakiin goobtaas ayuu ugu dambeyntii ku dhintay. Shilkaasina waxaa loo yaqaanaa dil siyaasadeed qorshaysan oo lagu dilay Mr. Litvinenko. Labo, Lee Harvey Oswald. Ninkani wuxuu ahaa ninkii fuliyay dilkii madaxweynihii dalka Mareykanka ee John F. Kennedy sanadkii 1963. Waxaa dilay nin la oran jiray Jack Ruby. Mr. Lee waxaa lagu toogtay magaalada Dallas ee dalka Mareykanka. Dallas waxay ka tirsan tahay magaalooyinka dalkaasi Mareykanka. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta guud ee booliiska ee magaalada Dallas. Xarunta booliiska ayaa si weyn loo ilaalinayay. Booliiska Mareykanka ayaa jahwareeray, waxaana ay jahwareer adag ee ka qaadan sida fudud ee ninkaasi toogashada uu u fuliyay. Iyaga oo xarunta ammaankeeda si weyn loo ilaalinayay, xirfadaha dilkan ayaa lagu sheegaa inuu ahaa mid heer sareysa ah oo ay adag tahay inuu qof shacib ahi uu qorsheeyo. Dilka ninkan Lee lagu magacaabo ee lagu dilay dalka Mareykanka, isagana ka dambeeyay dilkii madaxweyne John F. Kennedy, waxaa loogu magacaabaa dil siyaasadeed. Saddex, John Lemon. Wuxuu ahaa xubnihii aasaasay shirkadda Pedless oo ah shirkadda ugu caansan ee soo saartay cinjirka. Waxaa kale uu ahaa xubin u ololeeya nabadda. Waxa uu ahaa afmiinshaar Ilaahay hibe u siiyey in uu dadka si fudud kaga dhaadhiciyo nabadda iyo fikiradiisa kala duwan. Wuxuu doodo badan uu la galay dadka soo horjeeda fikirkiisii, kadibna waxa uu kaga xoog batay doodii uu la gelayay dadka fikradihiisa nabadda iyo horumarka ku salaysan kaga soo horjeeday. Waxaana uu sumcad ku helay hadalyaqaannimadiisa. Sanadkii 1980-kii, isaga oo maraya meel wada ah oo ku taala magaalada New York ee dalka Mareykanka, ayuu magiciisa ugu yeeray nin isaga oo kor u qaadaya magaca ninkan. Kadibna waa uu eegay, wuxuu arkay nin la oran jiray Mark David oo ku soo socda, oo ay u soo direen kooxihii ka soo horjeeday. Markii uu soo gaaray Master Mark ayuu toogasho ku dilay ninkan, waxaana uu ku dhiftay 4 xabadood. Mark waxa uu dhex fariistay dariiqii uu ku dilay John isagoo uu sugayay in la xidho, waxaana ahayd sheeko cajaa'iba markii uu dilay John Lemon oo isagana ahaa afmiinshaar. Dilkiisana waxaa la sheegaa inuu ahaa dil nooca loo yaqaano afmiinshaarnimada. Afar, Robert F. Kennedy. Jaamacadda Harvard ayuu ka bartay sharciga. Waxa uu ahaa lawyer. Dowladdii John F. Kennedy waxa uu ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Robert waxa uu isu soo sharxay jagada madaxweynaha dalkaasi. Horaantii sanadkii 1968 ayuu u tartamay kursiga aqalka cad ee Kongreeska Mareykanka, waana uu ku guuleystay. Isla sanadkaasi dabayaaqadiisii ayuu u tartamay kursiga madaxweynenimada, isagoo ku jira ololihiisii doorashada oo khudbad u jeedinaya taageerayaashiisii ayaa hoteelka Ambassador ee magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka oo uu dad badan kula hadlayay. Markii uu khudbadda dhammeeyey isagoo gacan qaadaya dadkii daawanaya ee goobta ku sugnaa, ayaa nin la oran jiray Sirsan waxa uu soo dhexgalay dadkii uu salaamayey, markaasuu bastoolad ku toogtay.
goobtii ayuuna ku geeriyooday ifka waxa uu kaga tagay 12 caruur oo isugu jiray gabdho iyo wiilal ninka dilka geystana wuxuu ahaa falastiini kaga aargoosanaya taageerada mareykanka uu siiyay israa'il dagaalkii 6 cishe ee sanadkii 1967 nooca dilkiisana waxa uu ahaa dil siyaasadeed shan Malcolm X wuxuu ahaa nin madow ah oo muslim ah wuxuu ahaa ninkii ka dambeeyay ururkii awoodda dhaqdhaqaaqa dadka madow ee dalka Mareykanka sanadihii 1906-kii ilaa sanadihii 1907-kii wuxuu bilaabay halganka xurriyadda dadka madow ee Mareykanka sidii kuwa cad ee ula sinaan lahaayeen kuwa madow wuxuu xubin ka ahaa ururka Islaamka ee Mareykanka isagoo qudbad ka jeedinaya meel fagaare ah ayuu nin hubeysan ku soo dhaxdhoontay dadkii dhageysanaya qudbada kadibna rasaas ayuu ooda kaga qaaday halkaasii ayuuna ku dhintay ninkani wuxuu ahaa cunsur naceb dadka madow nooca dilkiisana waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dil midabta koor ah leh Martin Luther King wuxuu ahaa maskaxdi ugu weyneed ee aasaastay dhaqdhaqaaqii xuquuqda shacabka Mareykanka wuxuu si weyn dagaalka afka ugu qaadi jiray kooxihii cunsuriyiinta ahaa ee cadaanka ahaa ee dadka Mareykanka qaybta ka ahaa wuxuu ahaa nin madow ah horantii sanadkii 1968 isaga oo taagan deyrka gurigiisa dabaqa labaad ayaa toogasho lagu dilay ninka toogta ayaa la oran jiray James Earl wuxuuna u baxsaday magaalada London ee dalka Ingiriiska kadibna waa la soo qabtay James wuxuu ahaa nin cad oo diidan xuquuqda dadka madow nooca dilkiisa oo ninka lagu magacaabo Martin Luther King wuxuu ahaa dil midabnacayb ah 7 Abraham Lincoln wuxuu ahaa madaxweynihii 16-aad ee dalka Mareykanka wuxuuna xilka hayay sanadihii 1861 ilaa 1865 madaxweyne Abraham wuxuu taageero weyn u siiyay xurriyadda dadka madow ee Mareykanka ah sanadkii 1865 ayuu madaxweyne Abraham tagay tiyaatar isagoo doonayay in uu kaga qayb galo riwaayad ay dhigayeen fanaaniinta madadaalada ee dadka ka qosliya waxa arintan ka warhayay ninka doonayay inuu dilka fuliyo oo la oran jiray John Wilkes oo basaas ahaa madaxweyne Abraham muusan sii kaxaysan ilaaladiisii gaarka ahayd balse waxa kaliya oo goobta tiyaatarka ilaalinaya saddex askari taasina waxay fursad dahabi ah ay siisay Wilkes oo dilkaani fulinayay markii madaxweynaha uu galay tiyaatarkii ee uu fadhiistay ayuu madaxa ka toogtay waana uu baxsaday inkastoo markii dambe la soo qabtay maalmaha yar kadibna la sii dilay waxa shacabkii Mareykanka iyo adduunkaba ka dhaadhici weeyday sida fudud ee dilka uu dhacay nooca dilkiisana waxaa lagu sheegaa inuu yahay dil siyaasadeed 8 Julius Caesar wuxuu ahaa siyaasi iyo hoggaamiye military wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii Roomaaniyiinta ee qarnigii 1aad wuxuu hoodo ku lahaa dagaalkii iyo kicintii dadweynaha wuxuu ahaa ninkii bilaabay dagaalkii sokooyay ee jamhuuriyadda Roomaanka waxaa loogu yeeray jiray kaliye taliye aan jixin ama dictator kooxaha lagaga adkaaday dagaalka sokooyay ee Caesar hoggaaminayay ayaa u diyaariyay shirqool aad u adag kaas oo ahaa shirqool dilaa isagoo maraya dariiq oo tiyaatar agtiisa ah ayay joojiyeen kooxihii dilka waday waana ay u yeedheen iyaga oo ka dhigaya in ay wax weydiinayaan oo kale kadibna waxa ay ku boobeen midiyo iyo faasas jirkiisi ayayna meel walba ay ka dileen waxaana ay u diideen jirkiisa meel nool Master Caesar wuxuu ahaa nin quwad weyn kadib wuxuu isku dayay inuu baxsado laakiin wuu dhacay halkaasina ayuu ku dhintay dadkii taageersanaa Roomaanka ayay ka dhaadhici weeyday sida fudud ee loo qaarijiyay Caesar oo ahaa nin awood badan nooca dilkiisana waxaa lagu sheegaa dil siyaasadeed 9 Indira Gandhi waxaa dhalay Jawaharlal Nehru oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay ee dalka India ee yeelato aabaheed wuu geeriyooday Nehru wuxuu dhalay Indira kaligeed Indira Gandhi waxay waxbarashadeeda ku soo qaadatay jaamacadda Oxford inkastoo aanay aqoontu ku fiicneen Mrs. Indira waxa guursaday nin la oran jiray Foreza Gandhi oo aabaheed aanu raalli ka ahayn waxay u dhashay laba wiil oo kala ahaa Rajiv Gandhi iyo Sanjay Gandhi tartankii ra'iisul wasaarnimada ee Indira Gandhi waxay ka faa'iideysatay sumcadii aabaheed waxaana isku sharaxday jagada ra'iisul wasaaraha waqtigan aabaheed uu noolaa sanadkii 1966 ayaa loo doortay ra'iisul wasaaraha dalka India waxay loolan adag la gashay xubnihii rugcadaaga ahaa ee siyaasadii uga soo horreeyay balse way ka adkaatay Indira Gandhi wuxuu khilaaf xoogan u soo kala dhexgalay iyadii kooxihii Zingaha ahaa markii khilaafku uu dhamaan waayay ayuu isku rogay dagaal xoogan oo ka dhex qarxay dawladda iyo Zingaha Indira waxay amar ku siisay ciidankeeda inay burburiyaan macbadka ugu weyn ee ay leeyihiin Golden Temple liiraado
madaafiic ayaa lagu garaacay dhulkana waa lala simay waxaa ku dhintay dad fara badan indira gandhi waxay ilaaladeedii gaarka ahaa ka mid ahaa askari zinga ah ama zinga zingaha kuwa loo yaqaan aroor hore iyadoo ka soo baxaysa qasrigeeda ayuu toogasho ku dilay askariga dilka nooca uu u fuliyana waa dil siyaasadeed toban qoyskii cali buuto cali buuto wuxuu noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee baakistaan sanadkii 1965 waqtigaas waxaa socday dagaalkii hindiya iyo baakistaan waqtigan waxaa golaha ammaanka ka socday dood culus oo u dhexaysay baakistaan iyo indiya wuxuu ahaa nin dheer oo aftahana hadalladii oran jireen waxaa caan ahaa oo suuqa galay madaxda dowladaha dunida saddexaad kii dalkiisa daacad u noqdana sirdoonka maraykanka ayaa shirqool ku dila kii xidhiir fiican la sameeya maraykankana shacabkiisa ayaa ka soo horjeesta marka dhinac walba u daran madaxda cali buuto markii uu baakistaan ku noqday wuxuu aasaasay xisbi siyaasi ah oo loo bixiyay pakistan people's party PPP ama xisbiga dadka reer baakistaan madaxweynihii hore ee baakistaan ee waqtigaasi yaxya khan ayaa lagu jibiyey dagaalkii u dhexeeyay baakistaan iyo bangladesh kadib wuxuu kacdoon shacab ku bilaabay madaxweynihii taasina waxay keentay inuu iscasilo xukunkii dalka ayuu la wareegay cali buuto dadkii kacdoonka waday ayaa waxay dalbadeen in la xiray yaxya khan waana la xiray xukunkii dalka bangladesh ayuu cali buuto gacan adag ku qabtay wuxuu booqasho rasmi ah ku tagay dalka hindiya wuxuu heshiis xabba joojin ah la saxiixday indira gandhi oo xilligaas ahayd ra-iisul wasaare baakistaan waxay aqoonsatay dalka bangladesh cali buuto wuxuu taliyaha ciidanka u magacaabay jeneraal zaya alxaaq waxaa kale uu ka dhigay guddoomiyaha guddi loo soo diyaariyey kaas oo soo diyaarinaya dastuur dalkaasi uu yeesho ra-iisul wasaaraha awood badan ayuu yeelanayay xisbiga b b b ayaa ku guuleystay doorashada kadibna wuxuu baarlamaankii u doortay ra-iisul wasaare dhowr sane kadib ayuu afgembiyey jeneraalkii uu taliyaha uu ka dhigtay saaxiibkiisii ugu dhowaa ayuuna ahaa wuxuuna ku xukumay daldalaad waana lagu fuliyey adduunka ayaa ka qayliyay xukunkii daldalaada balse umuusan joojin oo wuxuu ahaa nin naxariis daran nooca dilkiisana wuxuu ahaa dil siyaasadeed warbixintan waxaa diyaariyey cali cabdi coomey oo ah suxufi iyo qoraa wuxuu ku sugan yahay hargeysa waxaan kaga mahadcelinayaa qoraalkan dad badan ayaa ila wadaagay waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka ogaatay 10-kii dil ee ugu cajiibsanaa ee dunida ka dhacay mahadsanid